بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعند وضي الالكاني وغال كميديا كسو دواد برامي شوريت كينا غيبتي سكوبات مان تراواحد تاريخ دون وعيكو بيغان تاهي سغالي يتوان كبش سغالة دا سبتمبر سنة دلبادة كوكوية لباتن قدبادة دا ودون تان وحاكم دا دي الله ودري وغلادو دولت دا مريكا كا او بلانغاد ان لفيرين اسامي سي يتوبيا يدو كالاباتي تلاوة هاريسكو اهي دوغان كا يتوبيا او هراي ايو غرشي سي waxaa soo gudbidoona warar ku saabsan daawadayaal qodobada kale waxaa ku jira xoogaga tigray oo ku qulqulaya deegaanka amxarada iyo dagaalo xoog leh oo halkoodii ka sii socda iyadoo dagaalada ugu kululay ay maanta ka socdaan caasimadda gobolka wolo ee dazai la yiraahdo xoogaga ku saabsan dagaalada wagooyiga Itoobiya ayaa soo gudbidoona qodobada kale waxaa ku jira fayanada golaha federeshinka iyo golaha wakiilada shacabka Itoobiya ayaa la kulmay xubno ka mid ah kongreska Mareykanka iyadoo horeyna uu la kulmay ra-iisul wasaaraha xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Demeke Mekonnen xogo ku saabsan ayaa soo gudbi doona daawadayaal qodobadaas iyo waxyaabo kale oo ay ku jiraan wararka ugu waaweyn ee Soomaalida ayaa soo gudbi doona daawadayaal balse marka hore muuqaalka like saar oo share gare aragtidaada ku aadan qodobada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb nagu soo biiro kamid noqo saaxiibada nagu xira si aad u hesho xogihii ugu dambeeyay caalamka subscribe saala channelka oo fura gambareelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha aynu baahino mahadsanid waagaag aynu ku bilownay dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inaysan cunaqabateyn dheeraada ku soo rogi doonin Itoobiya haddii ay labada dhinac joojiyaan dagaalka isla markaana bilaabaan wadahadal xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Anthony Blinken ayaa sheegay in loo baahan yahay in wadahadallada ay si degdeg ah ku bilowdaan iyadoo aan meesha la keenin wax shuruudo hordhaca dagaalyahanada TPLF ee Tigray ayaa iyagu ku madaxdeeyay in meesha uu ka baxo gabi ahaanba ra-iisul wasaare Abiy haddii wadahadal la isu hor imaanayo balse Mareykanka warka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in wax shuruud aan meesha lala imaan karin goorsii horeyse madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa saxiixay amar sare oo suurta gelinaya in Mareykanku uu tallaabo dheeraada ka qaadayo dowladda Itoobiya, Eritrea iyo sidoo kale TPLF iyo sidoo kale dowladda gobolka Amhaarada ciidamo kala duwan ayaa dagaal kula jiray kooxda TPLF 10 bilood ee la soo dhaafay kuwaas oo boqolaal kun oo qof qarka u saaray macluul aad u baahsan balse Mareykanka ayaa markan sheegaya in uu ka laabto cunaqabataynta uu qorsheeyay isla markaana haatan uu ka fiirsanayo isagoo dhinacyada ugu baaqay in si degdeg ah wadahadal ay u bilaabaan dhinaca kale afayeenada golaha federeshinka iyo golaha wakiilada shacabka Itoobiya ayaa la kulmay xubin ka mid ah kongreska Mareykanka oo ku sugan Itoobiya maalintii shalay ahaydna waxaa qaabilay oo la kulmay ra-iisul wasaaraha xigeenka dalka ahna wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Demeke Mekonnen Mareykanka ayaa ku dadaalaya in la soo afjaro colaadda daba dheeraatay ee Itoobiya iyadoo dad aad u badan oo isugu jira amxaaro iyo Tigree iyo sidoo kale qaar yar oo ka tirsan afartu ay wajahayaan nafaqo darro aad u baahsan dhinaca kale haddii aynu eegnana dagaalo xoog leh ayaa halkoodii ka sii socda iyadoo dagaalada ugu kululay maanta ay ka socdaan gobollada u dhowoolo nawaaxiga magaalada Dazai ee caasimadda gobolkan iyo sidoo kale agagaarka magaalada Gandar waxaana ka socda dagaalo ay labada dhinac isku riiqmeen xoogaga Tigray ayaa dhinaca kale ku qulqulaya deegaanka Amhaarada iyadoo dagaalyahanna aad u badan oo ka yimid dhinaca Tigray ay ku qulqulayaan gobolka Amhaarada waxayna ka gudbayaan buundo macmala oo ay sameysteen kadib markii hore loo gooyay buundooyinkii isku xiraya labada dhinac dhinaca kale dowladda Itoobiya ayaa gabi ahaanba gobollada ka jartay isgaarsiintii oo xoogga badan lagama heli karo dagaalada dhinaca kalena wararka ugu waaweyn ee Soomaalida haddaan eegnana waxaa soo baxaya macluumaad hoose oo sheegaya in Fahad Yaasiin uu saacadaha soo socda ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho isagoo beddelay qorshihiisii hore Fahad ayaa maanta la filaya inuu Addis Ababa ku yimaado diyaaradda Ethiopian Airlines oo ka soo qaadaysa Istanbul oo maalin ka hor lagu celiyay kadib markii dowladda Jabuuti ay daqiiqado garoonka ku xanibtay una diiday inuu Muqdisho uga sii gudbo xogtu waxay sheegaysaa in Fahad Yaasiin uu qorsheynayo in Muqdisho uu soo galo xilli habeena isagoo ka soo degi doona garoonka Aadan Cadda qaybta ay isticmaalaan diyaaradaha militariga ee u socda AMISOM iyo diblomaasiyiinta ajnabiga ah la taliyaha amniga qaranka farmaajo ayaa isticmaalaya 10 baasaboor oo kala duwan waana nin isqarinaya maadaama sirdoonka dalalka geeska Afrika iyo hay'ado kale ay aad u baadigoobayaan waxaan la ogeyn diyaaradda keeni doonta Fahad maadaama wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda Roble ay ku amartay shirkadaha diyaaradaha inaysan soo qaadi karin Fahad Fahad Yaasiin ayaa ku eedeysan dilka Iran tahliil waxayna dacwad ka taalaa maxkamadda ciidanka oo baaritaan ku haysa kiiska shakhsiyaadka sare ee ka mid ah hay'adda NISA madaxweyne farmaajo ayaa lagu eedeynayaa inuu difaacayo nin dambi dila loo haysto wuxuuna ka dhigay la taliyihiisa amniga si uu u helo xasaanad oo sharciga uga dhuunto iyadoo uu baal maray sharciyadda dalka sida lagu eedeynayo
نينا عاكالا عقبت ايا سو وجه دي باريطان كاكيس كايران تهليل فارح سيدا اوشا عاكا غادي جنرال عبدالله عبدالله اغا سميحيين كي هوري ايه هي ادى مغادرات كا سوماليا عبدالله اغرال كودا باعي عوان كي ساقار كا فيسبوك ايا شا عاكا غادي انبارا ياشا قل دعوديت كان لو دي دي انا اركان موغالا دا كاميروين كا غرسون اي حرون تنسا سيدا لغا سو يحكتاي جنان كا تلابدا وا عدين كلا او موجينا يسا ان مدو حينها مدحلات كو كدام هادي ايا فهد ياسين اغا سمي هوري ايه هي ادى نسا ايسان عدالت ادونين اكران واو انتاس كود داري كيس كان ما هميت سياسادات ايا وافل دنبيه لغو غالي مغا ايا اوود دولادا في اللا صوماليا ايا حالي حقي جيسي ان او سيشال غبسو من شركي او اعلامي فرماجو ايا قود ديغا امنيغا غرانكا باقشادا شركاسو حاي كسو اديسا حيلي شالي ديارات دا تركي شاير لين اي دي داينا اسطنبول كسو غادة فهد ياسين او كغيب غالي لها كوناكان لغو نسو بندقي لها واربحين تاكيس كا اقران تهليل فارح سيدا حقوه اي شيغيان فهد ايا جمعادي لغا عريا جبوتي كدي مركي ديارادها الامري انا اسندل كسو غالي كرين مديحي هوري ايه ادى سردون كا نيسا في اللا صوماليا ايا تلابدا اسكو غيحدي حانيباد لغو سمي فهد ايا سراكيل وهلسي اسي ايشي جبوتي وحايدان كيدا كسي فايسي بان انسال ايا راه تونا لهين اينا كالي يرد عدا عيلات فرسامو سيك استبا تلابدا لغو هر استاق ايو باري ايا شاكيس كا ايهران ايا كسو عدا محكمة دا ايا للي ايهاي وحايا عقبات كو تهي ان كيس كان لغا قنقارو لنا عكلا هدي ايا نو ايقنانا قدون كا بارلمان كا هرشبال لا ايا شا عكا غادي ان دورشادا كراسا اغل كسر ايا هرشبال لا ايسي سو عنايسو كدي مركي حالي او هري يبوغ ايا ربشادا دورشا كميدا كراسا اغل كسر قدومي حيقين كوباد اي بارلمان كا هرشبال لي سيراجي شيق حساق ايا قدوم كا اوشاقي اي دورشد وايسي سوعان ايسو كدي مركي قدiga انشاح لو قد بيي دعوات كردنا حي اللي بانا دي حالي بوغا كسميي اول كا دورشد اي مغالا دا جوار حاس اي اشي ورار كدوان ايا كسو بحا يا غلاف كا هري اي دورشد اغل كسر اي هرشبال لي ايا دو ميت كميدا كوراسا هرتاي او غار كميدا مشارحين تودا ايساق سو تاقين مغالا دا جوار اي حرونت الدولت قبلايد كا هرشبال لي اي مغدشي ميدين كدي مركي اي شاقين ان لو هنجبي كرسيجي حالي بوغا كورنا مادي ايا اهمي السناتر كالاغا سو دورتو او كسو جيدو قبل كهيران وحا اونا سببي كرا انغلاف كا ودحي مامول كهيرشبال لا ايا ميت كميدا بيلاها اوغوين اي داقا هيرشبال لا غارا هان قبل كهيران او سامين كو ياشو الا ايا شن كرسي او كاترسن اغل كسرا ايا لغو سو دورتي مغالا دا جوار ايا دو كراس تاسي ميت كميدا اي تاي دومر هادي هرشبال لا اي نغطي مامولكي اوغو هرريي اي دورشة ترتان فورانا غابتا وعا حالي ديوانكا اوغا شاينو نغضي مامولكي اوغو هرريي اي اي دو تيرينتا عددك وريقة كوباسو إلا دي إن لبندو او بوغ اي فوضا اي هرريان دورشة دي اوضن اوغو دنبايتينا وراركا كايمان اي قبل كهيران اي برتماها الصوماليا اي اقوة الرمية ان دقالي اهانا دا الشباب اي غرح يمينو كبر بوريين غرانكا ديارة دا غران كو دسمهي سشالة لسو غبا غبي ايا غبي اهان ببربوري كدي مركي دقاليها ندا الشباب اي كوحرين غرح ينو عمينا دا وحانا سيدو كلا كرد شاي غسارة كلا او اسو جرا دمشاي يداوع غرح يدا ايا سيقارا وحاي او بربوريين غيب تو هوبينتا ايا سيدو كلا غيب تو سوغي در ركاب كديارة دا ايا غران كدقمة بولا برده سيدا اي موجيان موغالة دا ايا سورة دا لغا سوغا دي غران كدي مركي اي غرح يدو دعين انتا الحقيجية وحاسيدو كلا غرحية دان كود انتاي او يران هالغف هالكا تيران كلانا ايو كود داوعمين او غارة يا إلا ايه سدح سيدو كلا وحا غران كلا بربورية سيو دا جيرا اوغا هول غلا ايدا مدى دولد دا ايو كوة جبوتي ايه امي سوان كو جيرا كواس او دربا هول غلا كبالاب هالكاسي ويراردان غرحية دا هاي لالب اكس داي غران كي ديارة دا هبولة بردية ايو كسو هادا ايو دو شلاي اون لسو غبا غبايا دسمها غران كاسي al shabaab oo wali ku xoogan gobolka Hiiraan ayaa inta badan weerar ku dhifay iyo ka dhaqaaqa waxay ku qaadaan magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi oo dhaca bartamaha dalka go'da aan barnaamij wareedkeena dhuhur ee maanta ayaa inta ku dhan daawada muqaalka like saaro share gare nuguna soo biir si aad u hesho akhbaraadkii ugu dambeeyay ee caalamka iyagoo degdeg ah